Abdinur Macalin Xasan gudoonka xisbiga xurriyadda ee sinaanta laantiisa dowladda deegaanka Soomaalida warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga ayaa ka deeriyay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Waxa uu ugu baaqay shacabku inay iyagu isu gurmadaan, biyo dhaaminna isu sameeyaan, sidoo kale isagoo baaq u diray axsaabta siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida in gurmo degdeg ah lala gaaro dadka baahiyaha biyo la'aaneed ee ku haysa gobollada dowladda deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaa dhacay abaar baano ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxaan ku baaqinaa dhammaan axsaabta maamulka deegaanka Soomaalida, xafiisyada kala duwan ee ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka. Deegaankeena waxaa la soo dersay abaaro ba'an oo aad iyo aad laxaad u leh, oo dadkii ay hanti beeleen, oo biyolaan ay jirto, oo xilligu roobku daahayey buu daba maray. Waxaan leenahay gacmaha la isqabsado, dawladdu ha ka jawaabto, axsaabtu ha ka jawaabaan, ururada samafalka ha ka jawaabaan, si dadka loo gaadhsiiyo xilligii ay kaga bixi lahayn abaarta, xoolahoogana wixii la badbaadin karo loo badbaadiyo. Shacabkana waxaan leenahay iscaan qabsada, isku naxariista, iscaawiya, iskaashatooyin sameeya, biyaha dhaansada, iscaadad oo isku filan noqda. Aada iyo aad ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuu roob iyo raxmaad iyo naxariis keeno. Geesta kale, gudoonka ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada laisla dhexmarayay, taasoo la xiriirtay in xisbigu uu ka qaaday xilka gudoomiyenimo isla markaana uu u doortay xubin kale, taasoo uu sheegay in ay tahay wax aanan sal iyo raada lahayn. Waxaan caddaynaynaa anigoo ahaa gudoomiyaha xisbiga Cabdinuur Maalin Xasan, xerosaadka xisbigana uu kan yahay in ay sharci darro tahay, waxna uuna ka jirin aana la aqbali karin, iyadoo oo ay tahay xilligan aan joogno xilli uu dalku ku jiro emergency inaan wax shir weyna la qaban karin, iyadoo oo ay jirto inuuna xisbigu qabanin wax shir weyna oo ka dambeeyey shir weynihii uu ku qabtay hoteelkan Green ee goobjooga gaaha gudoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiqaadir Aadam iyo dhammaan xubnihii lagu doortay ee golaha dhexe ahaa. Waxaan caddaynaynaa, bulshada u caddaynaynaa, in uuna jirin wax shir weyna oo deegaankeena ka dhacay maalmihii u dambeeyey, haba yaraatee ma jirto. Wax lagu dooran karana oo shir weyna ama golo kalfadhi ka sokeeya wax lagu dooran karana ma jiro. Intaa wixii ka dambeeya waa sharci darro. Xisbiga Xurriyadda iyo Sinaanta ayaa ka mid ah axsaabta deegaanka Soomaalida, kuwaa ugu tunka weyn ee ka jira deegaanka Soomaalida. Siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Tayo waa Telesom.